waxaan unta qalbiga feeraha iyo caloosha adeesa xanuunta waa xanuunta horta uu ka kacsado gawle horta laabtana uu ka intisooda xaggana uu ka taaga kacway jacaylku dadka uu ku dhaca halka dadka xanuunta xanuunta ta waa la ogyahay ina loo sheegi maaya waxa xanuunta dhammaan maqaarka jirkao dhan kowdhe si ahaan dareenkiisoo dhan baa kaca tahaye waxa xanuunta labada qof waa laba qof kacsaday oo isu baahan jacaylka laguu sheegayaa wa kula jiraa mislan wuu kacsaday wuu kacsaday jacaylku dhaan ka xanuunta shaacirka lagu sheegaya waa loo fas jeclaada marka hore markuu uha socdo socdaba laba laba dhexdood unbuu galaa gebigiisuba halkaasuba ku dambeeya shaacirku qofki marku dhaco maa xanuunta cuminta taranka dee